تجاوبت degdega caabuqa 19 warbixinta waxaa loogu talagalay waalidiinta iyo ardayda. Sideed isaga qaadaysaa tijaabadan ama baaristan? Inkastoo tijaabadani uu shaqsigaas iskii u qaadanayo, haddana waxaa jira wax kaa caawinaya si aad u hesho macluumaadka la xiriira qaabkii loo qaaday haddii aad u baahato. In caabuqa 19 laga baaro ballan baa lagu qabanayaa. Haddii da'daadu ka yartahay 16 jir, waa in waalidkaaga ogolaansho laga helo. Baaritaanku wuxuu ahaan doonaa mid muddo gaaban qaadanaya, dhibna kama soo gaarayo. Sanka iska diifi waa haddii loo baahdo, gacmaha dhaqo oo nadiifi dabadeed engeji. Isla markaas ayar soo bixi adigoo iska ilaalinaya inaad dhankiisa suufka taabatid. Adigoo muraayad adeegsanaya, afka kala qaad ilaa aad cunahaaga ka aragtid, dabadeed ismariska ku tir oo mari cunaha labadiisa dhinacba 4 jeer. Ismariska soo bixi kolka adigoo aan ilkaha, carabka ama dhanxaniga taabsiinayn. Si aayara u geli ismariska labadaada sandulle midkood ilaa uu u guda galo 2 ilaa 2 sentimitir iyo bar, dabadeed ku soo tirtir oo ku soo yara xoq gudaha sanka ilaa 4 ilaa 5 jeer, taas oo la rabo inay qaadato ilaa 10 ama 15 ilbiriqsi. Taas kadib, si aayara uga soo bixi ismariska sanka adiga oo ka ilaalinaya in ibtiisa suufka wax taabtaan. Kadib ismariska waxaa la dhex gelinayaa tuubada eelbaarka halkaas oo uu ku jirayo muddo 30 daqiiqo ah. Dugsigaaga ama kollejkaaga ayaa adiga ama waalidkaaga la soo xiriiraya si ay kuugu sheegaan natiijada baaritaanka iyo waxa taas xigi doona. Sidee tijaabadan degdega caabuqa 19 loogu samayn karaa guriga? Fadlan hubi in qalabkani uu dhan yahay oo xaqiiji inaysan ku jirin kuwo hallaysan ama jaban. Fadlan ha isticmaalin haddii aaladani ay wax ka maqan yihiin, hallaysan yihiin ama wax ka jaban yihiin, oo la xiriir xarunta macaamiisha si degdeg ah oo u sheeg in wax halaysan yihiin ama ka maqan yihiin ama wax jaban yihiin. Qadka taleefankuna waxa uu furan yahay maalin walba 7 subaxnimo ilaa iyo 11 habeennimo. Haddii aad ku nooshahay England, Wales iyo waqooyiga Ireland, waxaad wacaysaa taleefanka 119 oo aad ka wici karto moobiilkaaga, waana lacag la'aan. Haddii aad kasoo wacaysid Scotland, waxaad wacaysaa taleefanka 03333273713. Tuubada yaree tijaabada soo saar oo dhig meel siman. Markaad furto, bilow tijaabada muddo 30 daqiiqo gudahooda. Dhexgeli doonta yar koobka. Tuubada ku dar 6 dhibcood oo dareeraha ah. Hel suufka gudaha ku jira adigoo fiirinaya dhinaca fudud ee barta suufka. Markaad diyaar u noqotid inaad isticmaasho oo kaliya, diirka ka fur adigoo si taxaddar ah u soo bixinaya suufka. Waxaad u isticmaalaysaa sanka iyo cunahaba. Fadlan iska ilaali inaad taabato barta hore ee suufka. Fadlan hubi in alaabta loogu talagalay inay ka koobnaato aaladani ay dhan tahay. Haddii ay jiraan kuwa halaysan ama jaban, fadlan ha isticmaalin. Si taxaddara u tuuji 2 dhibcood kuna dultuud tuuji muunada aaladda yar ee shaybaarka. Hubi inaad dhibco ku tuujinaysid oo ka ilaali inaysan noqon hawo. Waqti u qabo haddii aad saacad haysato. Sug muddo 30 daqiiqadood ah inta aadan akhrin jawaabta. Waa muhiim inaad sugtaa muddadaad 30 daqiiqo ah. Natiijada ah inaad qabto caabuqa waxa uu qaadan karaa muddo 20 daqiiqo ah, wixii ka badan. Laakiin waa inaad sugtaa muddada 30 daqiiqo oo dhan. Natiijada 10 ama negatifka ah ee laynka T-da ama ta'da waxay qaadataa muddo ka badan 20 daqiiqo. Haddii natiijada muuqata ay noqoto mid togan ama positive ah muddada 30 daqiiqo kadib, ma la oran karo waa togan tahay ama positive. Waxaad arkaysaa qadka xakamaynta ama control line C ama A uu soo muuqanayo 4 daqiiqo kadib.
waa inaad sugtaa 30 daqiiqo ka hor inta aysan diyaar noqonin natiijada. Ha ku dhaafin tijaabada inay ka dib dhacdo 30 daqiiqo oo loogu talagalay haddii kale natiijo maran ama eber ah bay noqonaysaa. Waa inaad natiijada oo dhan aad ku wargelisaa hay'adda caafimaadka ee NHS-ta. Natiijada 10 ama negatifka ah. Leenka ku xiga xarafka C ama A ama sida natiijada waa 10 ama negatif. Haddii aad hesho natiijada negatifka, taas macnaheedu waa in caabuqa kugu faafin xilliga tijaabada la qaaday, laakiin natiijada negatifka damiinad ma aha inaadan qabin caabuqa koronaha. Xitaa haddii aad heshay natiijada 10 ama negatifka, waxaa waajib ah inaad ilaaliso sharciyada xakamaynta sida gacmaha oo la dhaqdo, kala fogaanshaha, iyo inaad wejiga xidhato. Labada laan midka ku xigta xarafka C iyo midka ku xiga xarafka T ama ta, xitaa khidad daciif ah ayaa muujinaya natiijada inay tahay mid togan. Haddii aad hesho natiijada togan ama positive ah, waxay ka dhigan tahay inaad hadda cudurka qabtid coronavirus-ka, waxaanad halista tahay in aad u gudbin kartid dadka kale. Waa inaad u sheegtaa natiijadan hay'adda caafimaadka ee NHS-ta. Markaad ka warbixiso natiijadaada, waxaa lagu siin doonaa macluumaad dheeri ah oo ku saabsan tallaabooyinka xiga ee aad qaadi doontid. Fadlan ogow, natiijooyinka waxaa loo aqoonsan doonaa inay yihiin natiijada LFD ama Lateral Flow Device, fariinta tijaabada ah ee aad heli doontid. Waa inaad u sheegtaa natiijooyinka hay'adda caafimaadka NHS-ta si ay NHS-ta ula socoto faafitaanka cudurka oo ay caawiso bulshada ku nool waddanka Ingiriiska si loola dagaalamo caabuqa coronavirus-ka iyo samabixinta nolosha qofka. Waxaad sidoo kale wax badan ka ogaan kartaa natiijada iyo waxaad u baahan tahay inaad samayso. Qaabka aad ula xiriiri kartid NHS-ta, fadlan ka daawo shaashada. Warbixintan waxaa turjuntay golaha ururada Soomaalida ee waddankan UK oo aad haddii aad u baahato inaad la xiriirto aad kala xiriiri karto taleefanadan iyo emailka shaashada ku qoran. Mahadsanidiin.